madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha oo safarkiisa ay ku wehelinayeen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha Mahad Xasan Cusmaan, wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada hay-adaha amniga, kooxda hidaha iyo dhaqanka barbaarta Gaashaaban iyo boqolaal dadweynaha. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa martigelin doonta doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Star TV, magaalada Jowhar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.